qaar ka mid ah xabaalaha dhinaca xeebta ee magaalada Kismaayo ayaa la soo sheegayaa inay bannaanka u soo baxeen kadib markii si sharci darro ah looga gurtay ciidii guduudneed ee halkaasi laga helo. Warkan waxaa faahfaahinaya wariyaheenna Maxamed Sahal Cumar gacma dheere. Qabuurahani bannaanka u soo baxay saakale sayidii hore ayaa arrinkani wuxuu dhacay ka gadaal markii maalmihii la soo dhaafay, halkaasi ay ka qodahayeen shaqaalaha ka shaqeeya gawaadhida iska rogayaasha ciidda guduudan ee baabuurta lagu dhiso. Dadka ku nool dhanka xeebta magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose ayaa qaylodhaan xoogan soo gaarsiiyey maamulka degmada ee magaalada Kismaayo, iyadoona intaasi wixii ka dambeeyay halkaasi ay ku butaaceen boqolaal dadweynaha. Odayaasha dhaqanka iyo culimada oo ka hadlay goobta qabuurahaasi ay bannaanka u soo baxeen ayaa ku dhawaaqay intani ay tahay ficilan wanaagsaneen kana dhana dhanka Islaamka, waxayna sheegeen inay muhiim tahay in la xurmeeyo qofka aadamaha meesha uu ku xabaalan yahay. Meeshu ku jiray intii laga qufo oo bannaanka la soo dhigo oo bannaanka loo soo daadiyo isagoo qorraxda yaala lagaga dhaqaaqo, arrinta iyada waa xaraam. Dad muslimiin ah ayaan sheeganaynaa gaalada qabuuray leeyihiin. Anuu ma arkin qabuuro gaala leedahay oo la fadhayna weligay ma arkin. Kenyan joog jiray, Ethiopian joog jiray, labada waan arkay. Qabuuro gaala leedahay oo xafidan oo dadka lagu xabaalo oo ilaashan mooyeena qabuuro la faran hayo minna kumaan arkin, gaaladan kumaan arkin. Weli waa muuqdaan meytaadkii aruurinta baa socota. Waxaan dhihi lahayn dadka Soomaaliyeed ee muslimiinta ee magaalada Kismaayo degan wax laga argagaxa meesha yaalla. Dadkaasi meytaadka ee lafahooda la soo gurahayana waa dadkeenni, waa dadkan inagu ku aasnay. Dhinaciisa guddoomiyaha degmada Kismaayo mudane Maxamed Ibraahim Yuusuf Tamajilic ayaa hoosta ka xariiqay dhacdadan inay tahay mid lala fajoco, isagoona ku tilmaamay markuu hadlahayay abid midaan soo marin. Carro ka guranaya meesha oo baabuurha wata oo si ay ciid ay gurtaan oo guryaha ugu dhistaan helaan ama u gataan, waxay rabaan inay meydkii inta soo saaraan ciiddii meydka lagu aasay la soo baxaan. Weli miyaynu aragnay waxaa soo kale kolley anugu intaan jiray dadiga weyne hadda carradan ma joogaan umalaynayaa, mana arag mana maqal waxaa soo kale. Waxaan u malaynayaa waxyaaba laynoo sheegi jiray iyo walqiyaamihii iyo rogmasho iyo waxbaa soo dhow. Halkaa dadkan guri ka doonaya waa arkaysaan waxa halkaa ka soo jeeda waa meydad. Meeshana waa meesha meydka lagu xabaali jiray aan taagnahay. Baabuur baa carradii ka guratay meydkiina fustooyinkii lagu aasi jiray waa kuwa badda yaalla. Tani waxay noqotay maanta sheekada ugu xoog badan ee ka jirta gudaha magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, iyadoona goobaha lagu sheehayay bulshada iskugu imaato lagu sheekaysanaya in qabuuraha sida loo faganayay kadibna ay bannaanka u soo baxeen taasina ay ka mid tahay dhacdooyinkii ugu la yaabka badnaa ee maanta ka jira gudaha magaalada Kismaayo. Halkan waa goobta laga soo faray qabuurahan maanta la aasayo, waana meel horey loogu aasay qabuuraha. Waxaana sidan yeelay dad ka shaqaysanayay gawaadhida ciidda lagu qaaday loo yaqaanay iskarogayaasha. Laakiin su'aashu waxay ka taagan tahay ninkii markii horeba qof nool dilahayay ma qabri inuu soo bixiyo ayuu daahayaa. Banaadiriga ayaa waxay ku maamaaheen abkay dowlidilow dad nool maasudaha Maxamed Sahal Cumar, Maxamed Gacma Dheere, idaacatu wa telefisyon SBC magaalada Kismaayo.